ilaa maalintii shalay markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqday goobta tababarku uga socdo kumanaanka askari ee dawladda Eritrea ay u tababarayso Soomaaliya ayaa Soomaalida isticmaasha baraha bulshada gaar ahaan Facebook iyo Twitterku waxay si weyn ay uga hadlayeen kabaha sandalka ee caaga ka samaysan ee loo xiray ciidamada Soomaalida intooda badanna waxay u arkayeen inay ahaayeen kuwa la dayacay oo cagaha loo geliyay kaba caaga oo aan adkaysi u lahayn socodka buuraha ee ciidamada lagu tababarayay laakiin kabahani oo la yiraahdo sheeda ayaa macno weyn ugu fadhiya waddanka Eritrea waana kabaha halganka oo cagaha ay ku jufteen dagaalyahanadii jabhadii xoreynta shacabka Eritrea magaceeda loo soo gaabin jiray EPLF kuwaasoo bilaabay dagaalka dhanaha boqortooyadii Itoobiya sanadii 1960-meeyadii ugu dambeynna ku guuleystay in Eritrea ay noqoto dal madax bannaan sanadkii 1993-kii kadib markii afti laga qaaday dadweynaha dalkaasi waxaana kabahaasi la dhigay madxaf ku yaala magaalada Asmara ee caasimadda waa Eritrea waana astaanta halganka ee dalkaasi sheeda oo ah luqadda Tigrinya ama Tigrayga ee dalkaasi lagaga hadlo macnaheedu waxa weeye sandal waxaana xidha madaxda xataa dalkani ku yaala geeska Afrika oo uu ka mid yahay madaxweyne siyaasa Faweki sababta jabhaduna ay u dooratay waqtigii dagaalka ay ku jirtay waxay ahayd inay yihiin kaba fudud oo qiimahoodu jaban yahay oo cagaha aan laga dareemaynin kulayl maadaama dhulka ay ka dagaalamayeen uu ahaa xeebo iyo buuraley maalintii kulkoodu u sarreeyo xataa warshadaha soo saara kabahani ayaa la geeyay aagga hore dagaalka ciidamadii Eritrea dagaalka la galay kuwa dalka dariska ee Itoobiya sanadii 1989-2000 ayaa lagu arkay iyagoo xidhan kabahani sandalka ee loo yaqaano sheeda oo hore loogu yaqaanay jabhadii xoreynta Eritrea EPLF qofka xidhana waxaa loo yaqaanaa dagaalyahan sida wargeyska New York Times uu sheegay Girma Asmaron danjirihii hore Eritrea u fadhiyay Mareykanka sanadkii 2002 Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland